odayaal wax garad oo qaali ah xildhibaanka ka soo jeeda gobolada bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland u joogay sidii ay wasiirka amuuraha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ay ugu gudbin lahaayeen cabashooyin isbarkan oo ku saabsan goboladooda ayaa maanta warbaahinta u sheegay inay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee Soomaaliland kulankan oo albaabadu u laabnaayeen ayaa markuu soo gabagabowbay waxa warbaahinta la hadlay qaar kamid ah odayaashaasi waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaanu nahay ergadii ka timi gobolka Sanaag iyo bariga Saaxil oo ka hadlaysay danaheeda gobollo waxaanu ballansanay wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin insha Allah si maamuus iyo meelgaleb oo noo qaabilay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa qaabiladiisa iyo is-afkaradka iyo qadarinta iyo ballantu noo sameeyay madaxweynina insha Allah waa la kulmeynaa fariintana waa ka sugeynaa insha Allah sida ugu dhaqso badan buuna noogu ballan qaaday maanta waxaan la kulanay wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin aad iyo aad baan uga hambalyeynaa sidii wanaagsanayd uu noo qaabilay noona la ballamay si dhaqso ah baanu rajaynaynaa inaanu jawaabta uga helo hadalladani waxay nagu dhammaadeen wanaag waxaan iminka u dhaafaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi waxaanu leenahay inay arrimaheennu ku soo dhammaadaan isafgarad wanaag iyo guul kuna shaqayno qarnimada iyo horinimada Soomaaliland waxaa maanta farxad weyn oo ah la kulankii aanu la kulanay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo runtii si maamuus iyo milgale oo aan la qiyaasi karin noola kulmay noo qadariyey noo sharfay anana waa uga mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay waxaanan filaynaa insha Allah waqti aan fogeyn inuu madaxweynaha nala kulmiyo si guushii kama dambayn tahay oo socdaalka loo gaaro waxaan aada wasiirka uga mahadcelinaynaa inuu si mas-uuliyad leh oo waayeelnimo leh oo dowladnimo leh inuu noo qaabilay waxaana ka codsanaynaa inuu sidaa ku sii wado aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay sida wanaagsan aad noo qaabishay